maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwado loo haysto eedaysanayaal isugu jiray rag iyo dumar, waxaana kiisaska maxkamaddu dhageysatay isugu jireen dad lagu soo eedeeyey dil dhac iyo kufsi, iyadoona maanta maxkamaddu xukunno ku kala riday shan qofood oo ka mid ahaa dadkii maxkamadda la saaray, halka maxkamaddu kiisas kale dib u dhigatay. maxkamadda ayaa ugu horreyntii ka dhageysatay qareennada iyo xeer ilaaliyayaasha maxkamadda dacwadaha lagu soo eedeeyey dadkan, iyadoo sidoo kalena eedaysanayaasha maxkamaddu u ogolaanaysay kiisaska lagu soo eedeeyey inay iska difaacaan. ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Titoor Maxamed Xasan Nuur ayaa soo jeediyey eedeymaha loo haysto dadka maxkamadda maanta la hor keenay. saddex sano iyo lixda bilood jirto gabadhaas yar oo saddex sano iyo lix bilood jirto, isla markaasna uu ku yahay adeer oo uu qabo hooyadeed jeydumr iyo diin, ayuu dhuxula kacay falkaas kufsiga. waxaa jirta taariikhdu markay ahayd labadii bishii saddexaad 2014 in gabadhaas yar ayeeyadeed oo gacanta ku haysay gabadha ay aaday shaqo. gabadhaas waxaa haystay ayeeyadeed oo lagu magacaabo Mona Axmed Nuur. mas-uuliyadda gabadha ayeeydaasa saarneed waxaa dhacday in gabadhii ay aado ayeeyadii inay aado shaqo, isla markaasna gabadhii ay u dhiibto hooyadeed Jiijo. Jiijo naftarkeeda oo ah qof xoogsata ah, dadku waxay deganaayeen meel kaam ah oo barakacyaashu ay degaan. Jiijo oo xoogsata ah waxaa u soo baxday in ay ayaduna sii aado shaqo mardhaqiska. waxa ay gabadhii ugu tagtay gabadh lagu magacaabo Dahabo Xasan Ibraahim oo marag ah maxkamaddana hadda joogto oo aan maxkamad horkeeni doono. gabadhaasoo gacanta ku haysa gabadhii yareed, isla markaasna mas-uuliyaddii loo dhiibo si wanaagsan u gudanayso, raashinna siinayso gabadha, ayaa eedaysanuhu wuxuu soo dalbaday in gabadhii loo keeno maadaama ayuu sii qorsheysnayd inuu qofka noocaana sameeyo. nasiib wanaag gabadhii dahaba ahayd ee gabadhaasi haysay way diiday inay gabadhaasi ku wareejiso cunugti yareed ee loo soo diray. eedaysane Maxamuud Isaaq Ibraahim asiga ayaa soo baxay, waxa uuna u yimid Dahabo Xasan Ibraahim, wuxuuna ku amray in gabadha lagu wareejiyo. gabadhii ayuu wadayay, falkaas ayuu kusoo sameeyey, kadibna deeqada kadib gabadhu dhiiggeeda baxaayo ayaa gabadhii lagu soo celiyay. intaasi kadib ayaa waxay maxkamaddu xukunno isugu jiray dil xabsi iyo sideysmo ku kala riday shan qofood oo ka mid ahaa dadkii la maxkamadeeyey, waxaana xukunka maxkamaddu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur. si arxandaraag u dilay marxuum la oran jiray Maxamed Xasan Cali una qirtay Maxamuud Isaaq Ibraahim dina xaawo Xasan gabadha gobolka Banaadir waxa tobaan iyo shan sano oo xarig ah iyo shan iyo toban milyan oo ganaax ah. kadib markuu gabar yaro saddex jir ah farxumeeyey dhaawacan u geystay waxay kaloo kuxuntay waxay ka dhasha qurmidin iyo xukumadaas dhaawaca in laga qaado ma kuxasan saddex Cali Maxamed Aadan dina Khadiijo Ibraahim ku eedaysan qodobka 2034 jir ah ku eedaysan ahaa qodobka 307 gabadha gobolka Banaadir waxay ku xukuntay hal sano oo inuu guri islaameed galay lagu eedeynayay iyo hal milyan oo kana taqsiir. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.